kulan saddex geesood oo maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen guddida komishanka doorashooyinka xukuumadda Soomaaliland iyo wadamada qaaran bixiyasha ee Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxaa si weyn lagu gurfeeyay sidii loo dhameyn lahaa arrimaha qabyada ka qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada waxaana guddida komishanka doorashooyinka ay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo wadamada qaaran bixiyasha ay halkaasi kormeerin dheendheen ku soo mariyeen qalabka lagu sameeyo kaadhadhka lagu geliyo diiwaangelinta codbixiyasha waxaana kulankaasi markuu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo tilmaamay in kulankaasi ay si weyn isugu lafagureen sidii doorashada madaxtinimadu ee Soomaaliland ay waqtigeedu ugu dhici lahayd ee komishanka shirarkaas oo ahaa inaanu had iyo goor kala qaadanno meesha wax marayaan annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda annagoo komishankii qaranka ah dowladda oo ay ka socdeen wasiir maxamuud xaashi iyo sacad iyo wasiir samsam iyo qoladii qaran bixiyaashii ama maxayday donoriskii shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal wareysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday shaqadii diiwaangelintii oo naga dhammaatay tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaararkii markaasi aad arkayseen shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay waxaana ka soo baxay safgarad wanaagsan oo saddexda maxayda geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii la sii wado shaqadiina sideedii ay u socoto doorashadiina aanay waqtigeedii aanay nagu dhaafin kaadharkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybino howlkii hadda soo marteen kaadharkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona kaadharkaasoo iyaguna ka iman doona dabadda maanta ay qaar yimaadeen berriba daabacaadii bilaabmayso daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin subaxdii lasoo gelayo toddobada laga baxayo labada qaybta hore qaybta labaadna labada soo gelayso tobanka habeennimo ka baxayso si ay kaadharku waqtigoodii inoogu soo wada baxaan waanaanu isku afkarannay saddexdeedii geesba dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maxamuud xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyada soomaaliland sidaa guddoomiyuhu yidhi kulan aada u fiican buu ahaa oo muxuu ahaay loo baahnaa waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado komishanku waa hay-adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo wixii la xidhiidha waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya komishanku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha annagu xukuumad ahaan komishanka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuu ahaa maalgelinta doorashada wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo marka arrintani waxay iswaraysi kulan iswaraysiya shaqada qabsoontay shaqada dhiman halkaynu marayno marka taasoo kale aan ku soo dhawaado runtii waa ku hambalinayaa komishanka howl fiican buu qabtay meel fiican baynu maraynaa wax werweri nooma muuqdaan in waqtigii doorashada lagu qabto dhammaanteenna waxay naga go-aan in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii dhinaca kale waxaanu iyagana donoriska ka wada hadalay maalgelintii doorashada waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan waxaa dowladda Soomaaliland bixinayso waxyaalahaasna kulliba waqti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale magaalada Hargeysa ay ku wada yeeshaan komishanka doorashooyinka xukuumadda iyo wadamada Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic Star TV Hargeysa.